hay'adda taakulo oo ka mid ah hay'adaha sida weyn uga shaqeeya gudaha gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa war saxaafadeed ay soo saartay oo ku saxeexan yahay agaasimaha guud ee hay'addaasi taakulo Maxamuud Maxamed Ducaale waxa uu u dhignaa war saxaafadeedkaasi sidan Hay'adda Taakulo waa hay'ad maxalli ah oo ka shaqeysa dhammaan gobolada Soomaaliland oo dhan. Waxay u taagan tahay taakulaynta dadka tabaaleysan ee ay saameeyeen aafooyinka dabiiciga ah sida abaaraha iyo colaaduhu. Waxaanu bulshada tabaaleysan ka caawinaa inay helaan biyo nadiif ah oo ku filan, cunto nafaqeysan iyo lacago ujeedooyin badan leh oo hadba qoysku ku iibsado baahidiisa gaarka ah. Waxaanu u iibinaa xoolo nool dadka ay ka bixin xoolahoodii. Waxaanu dhisnaa dugsiyo iyo xarumo caafimaad si ay ubadku u helaan goobo waxbarasho iyo xarumo hooyooyinku ka helaan adeeg caafimaad. Waxaan ka qayb qaadanaa nabadaynta iyo horumarinta bulshada. Taakulo waxay u taagan tahay samaha iyo nabadda. Waxaan dhiirigelinaa nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida bulshada. Taakulo weligeed kama aysan qayb qaadan kicin dadweyne iyo mudaharaad la abaabulayo noocu doonaba ha ahaadee. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa warka ka baxay TV-ga Saab 2022 inuu yahay mid laga been abuuray hay'adda Taakulo. Mana jiro wax war ah oo Taakulo siisay wariyaha tabinayay warkaasi ka baxay telefishinkaasi. Warka ka baxay warbaahintaasi Saab sina ma uma quseeyo ulamana taxalluqo xaqiiqda iyo aragtida Taakulo toona. Waxaanu ka raali gelinaynaa hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliland ee loo jeediyey iyada oo magaca hay'adda Taakulo laga been abuuranayo, mana aha mid sal iyo raad toona leh. Raashinkii loogu talagalay in loo qaybiyo barakacayaasha degan Caynabo waa diyaar, Caynabo ayuuna yaalaa. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan baa loogu qaybin doonaa sidii awalba loogu qaybin jiray. Mashruucani waxa uu socday muddo 4 sano ah, isla markaasina wuu sii socon doonaa, wax dhib ahina ma jirto ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkaasi ka soo baxay hay'adda Taakulo uu ku saxeexnaa agaasimaha guud ee hay'addaasi Maxamed Ducaale. Dibarre wararka telefishinka caalamiga ee Hong Cable TV.